السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أسحبت هذا قيمة هي قايها بدن ومسكين كذا قبر تام برامج التيلة من الدنيا ده على ذاك جوكتين سود. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود وهذا أسحبت هذا قيمة هي قايها بدن ومسكين كذا قبر تام برامج التيلة من الدنيا ده على ذاك جوكتين سود. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سود أسحبت هذا قيمة هي قايها بدن ومسكين كذا قبر تام برامج التيلة من الدنيا ده على ذاك جوكتين سود. وهذا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو هذا سحبتي قيمة غاية بدن ومسكين كذا قبرتين برامج التيلة من الدنيا ده على ذاك جوكتين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شنو هذا أصحابي وعندك عصر يا مركز صوغ شو هذا يقول عصبتا يوتيوب كسبسكرايب صار قبل لك فور لايك نصار في ذوق أنا مركز صوغ شو لو ذاك أصحابتا شير جري كم هذا علني أصحابتا غورنا وصار تنو حلا الله ينشر في يوتيوب كسبسكرايب كنا وصار من كم هذا علني أجري حسنا أن الله الله ينكسيه سود وهذا في ذوق أنا شير جري لو ذاك أصحابتينا وركي وقدم بي إذا مضى الضرب ما هو القلق هذا علوس كسمي شبه لذا هوسي لقونا دلي سراكيل أرقق حساء خبكي وتين إيا سكدي إيا ورا قضي سكدي دادك بنتي وقادي جيرين ولا صائر وليي عدي رب طبيش كي ما يشكرا إيا ساريهين دادك اللي دلي إيا القلق دي إيا دنك الضرب أو اللي لسو ذاكي مسؤولين كتر سن دولة الصومالي أو معارض كلا شغية أو الشعب كي يدولة دي سن عسيني ما هي الدولة دولة جواب غبي حلا هذا أري ما هسي وين واحد السويدية حلو بنا هذا معارضك ومدعوين حش الشيخ شيء إنه كت تاجر بدنيا هي الشعب كقبل كبنادر تاسي يعني إن لو ذاقيا ما اسكو حري مسؤولين تدولة كتر سن حلو بنا هذا معارضك ما هي مسؤولين تاج الشعب كدبات تضو وهايان يعني. حيث الدولة الصومالية وحقوقها قبل بعض سود وهذا في ذوق انا شير قري. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته ولا شيء مع انتم لما انتين الله ينشر فمل والباقي جوكتين وعلى السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. بس الصوماليات هي هوي الصوماليات السوق بكاره جوكت هوي ذاسي ابانا وحنا مالينا انه حمر وين جوك سيدا وركي انكويلي شلي وحلقه تورت العقل $200 كدي مركي نيمان قولي ستا حرام كنا حيا انت اتغان الى دين ابي عمبنا يقد لابا بعوضة عمباء كب حسدين كدمنا بشغط بينا اطورين كبعدين وير العق ما هيو كان دين تلافكا كفيرينا سيدا سنة العق تي اغطورتين شركتنا كو يري تلافكا الحلو الورك يجي سفا عندو يسو اباسي هوي الصوماليات ايا عني كتا دولار ايقو صدرتي اسلام مانتن ولا قارسين دونا دو الهي رادو دادك الصوماليين اباسي فيسبوك يغان صوديق قفكي ربها عاوي والا دعي هوي دا سنو حالي شاقين ايه دانا كنت دولار لغا تورتي سوق بكارة مركا اريما ها صوديان دادك الصوماليين ويني كفي جنا دان قفكا اتلافكا او تورسيد اما تلافكا اغا لعاك تماشي يكو وجرتو برايفتكا انا حيرتيد او بين ادقشت سوسيان لون استعمالي اما قف تلافكا اغيسكا قديبين هنو اشيقين بين كاري ويغا تلو شعبك الصوماليين نوح عالي هاي اما كان عسيت داها تو اما دتك ويوينك مساكينتا نمن كان هويه مساكينه وركا يسو غاري وحي شيغان دغمد كاران هويه مساكينه اوس غدس ايدنا ان ايدنا سيدو كان لاق لا توت نمن كان ارحن لا ويال وسو جيستي دتك دتكنا اني دعان مركي شعبك الصومالي وان كان اسنا في دوغ شير غري $100 اي $400 تنكي ولالكي معاني $100 اي $400 ايا لا توتي وانا ما سنتين ان دت صوماليه او غرمدي waxaan leeyahay ajri xasan aan ka siiyo dadkii u gurmay soo dhawaad taageerayaasha shacabka gobolka banaadir maanta waxay madayaa in lagu tartamo maxay yeelay 27 bisha maaj ee soo socota ayaa baarlamaanka soomaaliya ama guddiga doorashooyinka tagi doonan baarlamaanka hortiisana ka cadeyn doonan ama guddiga qabqaabada doorashooyinka u sheegi doonan in dalka qof iyo cod la gaarsiiyo waxaan dhacay fiidiyooga sheer garee لو ذاك أصحابتينا مروا الباقي جوكتين وعلى السلام عليكم ورحمة الله وبركاته في ذوق الشهر قال لو ذاك أصحابتينا شعبك قبل كبنادر وحي تاقرسين محمد عبد الله فرماجو وحين الربان محمد عبد الله فرماجو وحي كو قناعسيين رئيس الوزارة حسا على خير إيه مدحوين فرماجو كو قناعسيين في ذوق الشهر قال بليز كوميدي جوجيا في ذوق الشهر قال لو ذاك أصحابتينا تاقرياش شعبك قبل كبنادر وحين الربان دولة النبضي نور وربحنا نرادي وربحنا اللي يرسو وداقي انت وشعبك وحي شغلين الدولد كو قنعسين نبكي يركا يجيران لغا بيحدون بالوركي يسيفا عنويس حلبان هذا معارض كا وحي رادينيه
oo taageero u raadinaya madaxweyne xashi sheekh ee sheekh shariif. waxaan la wadaagayaa xildhibaan la ii soo diray oo baarlamaanka federaalka soomaaliya ka tirsan ayaa wuxuu isla meel dhigay madaxweyne xashi sheekh iyo farmaajo cidda taageerada ku badan gobolka banaadir. bal warkayga si fiican u dhegeyso, fiidoogana sheer garee please. warka waa dhegeysan taqaaniin, laakiin fiidooga ma sheer garaysiin. marka taageerayaashii gobolka banaadir waa lagu tartamaya. haddii marka dowladdii ay shacab raadinayso oo shacabkiina ay dowladda hadda ku qanacsan yihiin, maxaa dhacay mas-uuliyiinta dowladda ka tirsan ay shacabka dowladda u nacsiinayaan oo ugu horreeya maamulka gobolka banaadir? waxaan la wadaagayaa xog xalay ka dhacday iskooska Sobe ama iskooska banaadir si u taqaaniinba. askari dhalinyaraha oo ciidanka booliiska ka tirsan iyo waxa isku dhacay maamulkii gobolka banaadir mas-uuliyiintooda oo heer in qoryo la isku qabto ay gaartay, markuu askarigaas ka hanaaqay inay ka mudan tahay shaqada dowladda loo qabanayo in miisas hooyooyin ay ka tageen berina usoo shaqo tegayaan, ilmana biil uga raadsada, kiro uga raadsada, iskuul ay dhigtaan uga raadsada, qur-aan ay uga dhigtaan uga raadsada, dhar iin uga raadsanaya, cuntona uga raadsanaya, in la dudumiyo oo baabuur lagu qaado. askariga aad ugu xumaaday. askarigaasi askari goobjoog ah ayaa ila wadaagay, mana raba askarigaasi inaan magaciisa meeshan ka sheego, laakiin dadka soomaaliyeed ama dadkii daawanayaba way ogyihiin askarigaas waxyaabihii xalay dhacay. waxaan ka codsanayaa mar labaad, mar saddexaad inaan fiidiyowga sheergareysiin please. waa mahadsantiin. maxaa la yidhaahdaa, askarigaasi waa in la wadaagayaa muuqaalkiisa facebook u dhex yaalla. dood ayaa bilaabatay baabuurka inta aan la wadin oo qashinka waday, alaabta miisaska qaaday iyo kuraastii hoyooyinka lahaayeen. wuxuu yidhi, ka daaya shacabka dhibaatada. waa askari ciidanka booliiska soomaaliya ka tirsan oo goobta markaas soo gaaray howlgallada ay ka socdeen. wuxuu la hadlay maamulkii gobolka banaadir ee meesha tegey, oo ugu horreeya gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda iyo gudoomiyaha arrimaha bulshada iyo wiilkii dhowaa oo ayaan dhowd loo magacaabay howlaha guud ee gobolka banaadir. shantoodiiyo jooga ayuu inta u yimid isagoo ciidan watu yiri ka joojiyey. waa la isku dhacay, dood badanaa dhex martay, in qoryo la isku qabto ayay gaartay. askarigaasi wuxuu ka hanaaqay hooyooyinka miiska laga qaaday waa in la wadaagi doono. wuxuu yidhi, waxaa ka mudan shaqo la qabto in miiskan lagu wareego oo hooyooyinkan miisaskooda aan laga qaadin. waxaa la jajabshay kuraastii ay lahaayeen oo dhan, xataa lama dhihin qaato meel kale ku dhista ama kuraastiina qaata, kuraastii lagu fadhiisanayay oo dhan iyo miisaskii way qaadeen. taasi waxay ilus gareynaysaa shacab badan oo dowladda nabadii nolol taageersan. bal warkayga si fiican dhegeyso, bal warkayga si fiican dhegeyso. muuqaalkan waa in la wadaagaya, askarigana waa in la wadaagaya. askari geesi ayuu ahaa oo shacabka gobolka banaadir ay uga soo baxeen. hortaas horta marka la isku dhacay waa taas, oo dooddu meeshay ka bilaabatay. horta waa kaas muuqaalka, oo laysku soo xoogmay heer qoriyo in laysku qabto la gaaray waa taas. bal warkayga si fiican dhegeyso, doodaa ka dhalatay baabuurka cabaar waa xiirnaa, baabuurka cabaar waa xiirnaa, waa kaas baabuurka cabaar waa xirnaa. shaqaalihii xataa joojiyaali boojeedin, shaqaalihii alaabta saaray joojiyaali, oo ciidan booliis inta u yimaadeen iyo joojiye fiidoga sheergaray adeer. kuraasti waa kuwaas, miisaskiina waa kuwaas. bal warkayga si fiican dhegeyso, kuraastiina waa kuwaas ay ku fadhiisanayan, miisaskoodiina waa kuwaas. waa la jijibshay, qaar ka mida waa kuwa dhulka yaalla, qaar ka mida waa inii soo dhoweynaya waa kuwa dhulka yaalla, qaar ka mida waa kuwaas dhulka yaalla. waa ujeediin. waxaan rabaa marka inaan gobolka banaadir hoyooyinka iyo curyaamada iyo dadka masaakiinta kulli waxay taageersan yihiin aabe maxamed cabdullaahi farmaajo ayay taageersan yihiin oo ay ku qanacsan yihiin oo ra-iisul wasaare casa calkheyri ku qanacsan yihiin. bal warkayga si fiican dhegeysa, fiidoogana sheergaree abti. waa maasanta ogsalaam abti. bal warkayga dhegeysta, fiidoogana sheergaree. aabe farmaajo ay taageersan yihiin shacabka gobolka banaadir iyo ganacsatadooda iyo hawoonkooda iyo curyaamiintooda iyo kuwa kaamka ku jira farmaajo raba. laakiin waxaad ogaataa in dowladdu rag ka tirsan oo mas-uuliyiina ay dowladda la goynayaan. waxaan rabaa marka doodaasi xalay wax baxdan ay qaadatay, qoryaa laysku qaban rabay, doodaa dhacday maxaa kaa qusay shaqadaada aadaa la yidhi ninkii booliiska ah, mayuu yidhi macquul maahu yidhi meel u baahan shaqo in la aado waayu dhahay. waxaa ka miduu yidhi masaajidka xareedaa ka miduu yidhi, waxaa ka miduu yidhi degmada hodan biyaha fadhiya ka miduu yidhi, waxaa ka mid a degmada warta nabadda oo jajabsan, waxaa ka mid a sanco iyo siigaale iyo yaqshid ayaa ka mudanu yidhi hala tagu yidhi qashinkaa laga qaado dadka, qashinkaa laga qaado baabuurtan
miisaska lagu daldalayo bal waraa ilaahayn ku dhaarifidooga sheergare adeer markaa runta sheegno dadkay runta dhibe maxamed cabdullaahi farmaajo taageerada uu haysto ayaa la rabaa in lagu ciyaaro dowladda shacabkeediyaa la rabaa in lagu ciyaaro dad u shaqeeya mucaaradka ayaa ku ciyaaraya dowladda bal warkayga si fican u dhegeyso hore waan kugu sheegay maxaa maxamed cabdullaahi farmaajo wuxuu uga qaban la-ay maxaa ra-iisul wasaare xasan cali qeere intuu u yeero bal fiiri booliiskii ayaa dhibaato gaarsiisanaya tusaale in tusaya askari qarax meel ku fadhiyey oo al-shabaab nafta u keenay waxaa la ii sheegay askarigaasi oo rag xalay isoo waayay askar ka mid a yihahdeen askariga waa naqaana aad ugu xunaa dhibaatada ku dhacday maxaa dhacay markaas yidhi askarigaas shaqo fiican ayuu hay baabuur xataa anaguna baari jiray sometimes booliis haddaan ahay uma soo marno waana baari jiray waxa qiijin jiray amniga waddadaas in baabuurta ay marto al-shabaab ninkan waxay yidhahdeen may ninkan waa in shaqo laga qabtaa kursiguu ku fadhiisan jiray uu ciidanka ka hagi jiray ayaa qarax loogu xiray askarigaasi isbitaal madiina dhex jiifo taliyihii booliiska uma tegin miyuusan madaxweynaha miyuusan u yeeri karin taliyaha booliiska u dhihi karin cabashada dadku ay soo sheegaan in askarta dayacan maxay tahay miyaan la dhihi karin cumar finish 17 gudoomiye shaqo joojinay sameeyeen magaaladii muqdisho waa nabad dhegeyso magaaladii muqdisho waa nabad qarax kama jiro dil kama dhaco oo idaha ammaanka waan uga mahadcelinaya iyo saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda uga mahadcelinaya laakiin gudoomiyeyaashii degmooyinkaa shaqo joojin sameeyey shaqo joojinay sameeyeen hooyo isoo wacda waad arkaysa darraada aniga maa israqaani waxay tiri warar waxaan haynaa in gudoomiyeyaasha degmooyinka kotokoto kuroo dollar la siiyey la yidhi qashin magaalo kama qaadi kartiin xaafad qashin kama qaadi kartiin amnina waxba kama qaban kartiin faraxa ka qaada dowladdan waqtigeeda waa dhammaaday daaya shaqadan joojiye bal warkayga si fican dhegeyso bal warkayga si fican dhegeyso dowladdana u sheergaray fidoga bliis waxaan ka codsanayaa komadiida joojiya dhammaantii waxaa leeyay fidoga waa la sheergaray waa arrin xasaasi maxaa yeelay shacabkii waxaa idin tusayaa muuqaal xildhibaanka uu soo dhigay oo lagu raadinayo xildhibaan federaal ka tirsan ayaa wuxuu qorayaa in uu shacabka gobolka banaadir uu ku badan yahay madaxweyne xashiq farmaajona looga badan yahay qoraal uu soo dhigay ayaa idin tusaya waa xildhibaan ka tirsan federaalka warwarkayga dhegeyso haddii marka madaxdii ay ku tartamayaan oo xashan shiikh iyo sheekh shariif ay raadinayaan kalsooni shacab bal warkayga dhegeyso kalsooni shacab maxamed cabdullaahi farmaajana shacabku ay jecel yihiin kuwana ay raadinayaan bal warkayga dhegeyso shacabka gobolka banaadir oo dhan farmaajo jecel yihiin kuwana taageeri ka raadinayaan marka miyaysan dowladdu kuwa dhibaatada markaa shacabka dhibka ku haya miyaysan dowladdu ahayn inay ka qabato oo ceebtii ugu badneyd xalay ka dhacdo waa taas waa la istaajiyay ma la qaadi karo wiil askari ka tirsan ciidanka booliiska aniga adaa lagu dhahaa wiil wax ataa adaa ta wiil laakiin ma la qaadi karo wiil waayo shaqaa mudan haddaad wax nadiifinaysiin maa tagtiin wiil xareed iyo waa rutiis askarta booliiska qaaraa waxaa ku jira damiirkooda uusan siinayn wallaahi ma rabo askarigaasi inaan magaciisa inta ka sheego dadaa cadowa isla marka warbixinaa laga gudbinayaa laakiin madaxweynaha faa'iiduu ninkaasu sameeyey xalay doodii waa taas warbal warkayga dhegeyso doodii waa taas waa taas meesha sida loo dhoobanya hadday waa taas waa la isqabsaday mayuu yidhi ma la qaadi karo yidhi maxaa u timaadeenu yidhi inaad wax qabatiin oo baabuurtaa nadaafad soo uma qabatiin xareed tagu yidhi qashinka qaada yidhi xareed tagu yidhi ee qashinka qaada si booyada beri loogu kam ay biyaha uga qaadaan tagu yidhi meeshaas oo warta nabadda tagu yidhi oo degmada hodan tagu yidhi dowladda u shaqeeya ka daaya shacabka aad dhibaatada ku haysiinay bar warkayga dhegeyso qofkii damiir le waa dareemayaa qofkii damiir le waa dareemayaa bar warkayga dhegeyso qofkii damiir le waa dareemayaa hooyooyinkii marka miisaskaas iyo kuraasaas ku ganacsanaya xalay saaka waxay u yimaadeen wararkaan helayo meeshoodiiyo ibra meeshoodiiyo ibra dowladdii marka ay kalsoonida raadinayeen hooyooyinkii farmaajo u bannaan baxay haddii maanta dad kale ay kalsooni ka raadinayaan kalsoonidana ay ku heli karaan in shacabka la dhibaateeyo dad mas-uuliyiin oo dowladda ka tirsan ay dhibaateynayaan oo maamulka gobolka banaadir ugu horreeya cumar finish ayaa ugu horreeya dadka dhibaatada gobolka banaadir lagu geysanaya markaa rutii inii sheego maxaa yeele mas-uulu ka yahay tuluxu isagaa xukuma gudoomiyaha ururka haweenka isagaa gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka banaadir isagaa xukuma xilalku ka qaadi karaa bal warkayga dhegeyso ninkii loo idmaday qashinka waa kan cumar finish adeerkiisu waay wax yar aan tuso waa kaas cunugaas waa shaatiga cadka ay tuluxu ku dhegan waa cunugan.